somalilan ayaa ku amartay shirkadda isgaarsiinta ee ka howlgasha magaalada laascanood ee gobolka sool in ay muddo kooban hakiyaan adeega telefoonada iyo internet-ka xukuumadda somalilan ayaa shirkadahan ku amartay in ay sida ugu dhaqsiiyaha badan u fuliyaan cawaamiirtaasi si hoos loogu dhigo kacdoonka sii xogeysanaya ee ka socda laascaanood sida ilaa xog ogaa lahaa ay inoo sheegeen shirkadaha ay amarkan gaarsiisay somalilan ayaa waxaa ka mid ah shirkada goolis oo iyadu ka howlgasho puntland kana mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ay isticmaalaan dadka reer laascaanood weli ma cadda jawaabta ay shirkadaha isgaarsiinta ka bixin doonaan amarka somalilan oo guud ahaan saameynaya isgaarsiinta magaalada laascanood somalilan ayaa horey u qaadatay tallaabooyey noocan oo kale a wuxuuna ujeedkeedu yahay sidii ay meesha uga saari lahayd kacdoonka socda ee sida weyn laogu baahiyay internetka iyo baraha bulshada rabshadaha ka socda laascaanood ayaa waxaa ku dhintay ilaa shan qof oo rayid ahaa kadib markii ay isugu dhaceen booliiska iyo dibadbaxayaal ka careysan dilal qorsheysan oo magaaladaasi ka bilowday middooyinkii u dambeeyey xukuumada somalilan oo shalay ka hadashay rabshadaha haatan ka socda magaalada laascanood ayaa sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin lagu xakameynayo xiisada ka taagan magaaladaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac somalilan ayaa sidoo kale sheegtay in inay bixinayso makta iyo xabaalaha godka dadka ku dhintay rabshadaha magaaladaas oo xarun u aha gobolka sool